dabkani ayaa ka kacay xiriyaha lagu kaydiyo cawska xooluhu ay cunaan ee ku yaala xiriyaalida magaalada Berbera. Goobtani oo ah goob aad u ballaaran isla markaana lagu kaydinayay caws aad u tiro badan ayaa waxaa saaka subaxnimadii hore qabsaday dab, iyadoo aan ay dhacaysay dabaysha xagaaga, taasi oo sii horreysay dabkaasi. Sida idin muuqatana, waxaa halkaasi ku shuf beelay caws aad u tiro badan oo gaadiid badan ay keeneen xiriyahaasi. waxaana dabkaasi kasoo gurmaday ciidanka dabdamiska ee dowladda hoose ee degmada Berbera, ciidanka dabdamiska ee haamaha shidaalka, ciidanka dabdamiska ee dekedda Berbera, iyo waliba ciidanka dabdamiska ee madaarka caalamiga ah ee Berbera. waxaana halkaasi lagu xakameeyey dabkaasi iyadoona ay qayb ka ahaayeen xakamaynta dabkaasi gaadiidka cagafyada oo iyagu door muhiima ka qaatay dabkaasi, maadaama ay dabkaasi kala jareen isla markaana ay ciidda ku aasayeen. sidoo kale waxaa iyaguna goob joog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka saaxil, degmada Berbera, iyo haamaha shidaalka ee Berbera. waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mid ka mid a goob joogayaashii xeryahaasi dhex hurday xilligii uu dabku qabsanayo, oo isagu ka warramay sida ay wax u dhaceen. buulo waxaad ka warantaa, maadaama xeradaadu mas-uul ka ahayd, sidee buu dabku u kacay? dabku wuxuu kacay anigu meeshaan dhex hurday, xeradii qaybtaasi ololeyso ayuu maa kacay. markaa kacayna wax laga qabto wuu noqon waayay, hadda anigi buuna dul marayba. talaabo wixii aan qaaday dee maxaan qaban karaa? dabkii way dul mareen. taleefonkii macalimkaan helayba meel alla meel ku dhacay wan weaniga laftigayga marharka qaarkood uu meelay guxidhay dab. maxaa dabka keenay aad umalaynaysaa? dabka waxaan umahay dee in meesha wadda xagga ka martay wadadaasuna haash laga soo tuura umalayna. waa haash sigaar unbaa saa saasaan filaya. digadii buu ku dhacay, digadiina cawska qabsa saasaan filaya. cawskan meesha ku gubtay yaa lahaa? cawska waxaa lahaa dad ganacsado, cawska ka ganacsada ayaa lahaa. hantiba intaa u ahayd, qaarkood ay u baahayd badi qaar adigu hantidaa dadka waxaa sumada hanti ahaa, nin waliba ni ay ugu dhammaatay iyo nin dee wax kale sii haystayba. waa xilligii xajka xoolaha la dhoofinayay, markaa cawska waxa u keenay inay xoolaleeda ka yibi haa inay ayay u keeneen ilaahayna ma qadarin yaa waxaan codsanaynaa in dee waxaa khasaaraha faraha weyn le meesha ka yimi wax la koobi karo maahay in dee lanaga caawiyo. gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi, ku-xigeenka meeyarka degmada berbera nuur cadde, iyo maryaha haamaha kaydka shidaalka berbera oo iyaguna goob joog ka ahaa dabkaasi iyo damintiisa ayaa iyaguna ka warramay sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay dabkaasi u xakameeyeen. dabkii gebagebu ku dhow yahay imika waa la dejiyey, wax nafoo ku dhintay iyo wax kaloo gubtayna ma jiro. cawskii xoolaha la siinayey ayuunbaa halkaa ku shuf beelay. gurmad xooglana waa laga galay dhammaan, madaxdii magaalada way isugu yimaadeen, ciidankii puliiska iyaguna gacan fiican bay ka qaateen. waanu celinayaa dhammaantoodba, dhammaan cid kasta oo dadamiska nagala qayb qaadatay, ama gacan ha ku damiyo, ama gaadiid ha wato, ama booyad ha wato, waxaan isagana u mahad celinaya, iyagana u mahad celinayaa booyadlayaasha magaalada runtii qayb libaaxle ka qaatay biyodhaanka. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel fiican bay imika marayaa, waa la damiyey. wax khasaaraha waxaa jira un cawska xoolaha dekeedka u ahaa ee ay xoolu cunayeen unbaa oo xilligii xooluhu dhoofayeen yiddii arfaa inagu soo dhow xoodo xooglaa meesha ka dhoofa caws xooglaa yaalay. wax khasaaraha waxaa soo gaadhay xoolaha maxay cunayeen? sanad walba xilligan xagaaga way dhacdaa dabka inuu yimaado. marka hore ma qorshayseen hay-adaha fayliska leh inay ka diyaar garoobaan maalmahan adag ee xagaaga? horta dhammaan dabdabishyadu say imakaba gurmad ku yimaadeen waa adogta hoo waa kuwa kasoo wada gaadhay ee baktiye, iyagu heegan bay ku jiraan sidoodaba. waxaa kaloo muhiima oo iyaduna u baahan inaynu imika ka tabaysanno mar kasta oo ay timaado xilliga waa sababta keenta dabka. xilliyada dabeesha ee xagaaga aynu ku jirno ayuu gubad waa ogeydeen saddex meeldba ayaa iyaa gubtay. waxa weeyaan wixii aynu soo marnay waanu ka tabaysannaa. gudoomiye, dabka maxaa u soo marnaysa? maxaa dabaysha u soo baya kuleel ka kacay? digada caws yar mu marka wallaahi waxaana soo garaacay bare saabka waxaana soo garaacay waxaan aduu laabatan soddon daqiiqo meelaha ka hor isla markiiba dee waad garanaysaa marki dabku wuxuu yahay dhibaato badan baa inaga soo martay isla markii baanu soo dhaqaajinay way buuxeen waa noo diyaar maalaani waa istaanbay 4 saacadood alxamdulilah ilahay nagu guulaysiiyey darawalka baanu soo saarnay shaqaale baanu soo saarnay gabarnaga hawsha way ka qayb qaadanay.
waxaan u leenahay dhowr baan u leenahay laakiin tii emergency-ga ahaa imika waxaan soo qaadanay kii weynaa iyo kii raay intuu ugu dareen baan soo kaxaynay teeda kale de meeshana lagama iman karo inta mid baa noo joogaa laakiin kii buuxinay iyo kii ugu fiicnaa oo aad iyo aad muxuu ahaa qiimuhu wax taraya inaanu keenno aad iyo aad u ahaa gaari muxuu ahaa qalbiisa u dhan yahay ximbad badan tuuraya isla markaaba hawsha si fiican u qabanaya. shaqaalaha aad bay shaqaalahaygu way badan yihiin maasha allah. Hadda waxaanu samaynay muxuu ahaa qayb u khaasa gurmadka degdega intii dhibaato u dhacday waa koor tagnay oo waxaanu samaynay baabuuraanu soo iibsanay tababar baanu samaynay niman khibraan ugu yeedhno muxuu ahaa garanaya qiimaha uu dabku leeyahay garanaya markaa training fiican baanu samaynay insha allah wixii aanu kari karno waanu dadaalayna. nabiyina maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ilaahay baa mahadle runtii dabba halkaas halkaa ka kacay dabkaasi waxa sababay dabaylaha runtii waxaana jiray sidoo kale waxaa kaloo jiray oo iyana muhiim ahaay oo jiray in maaragtay waqtigani waxaa waqtigii dabayshu dhacaysay haddii aanu nahay maamulka dowladda hoose wacyigelin baanu wadnaa yaamahanba in ay dadku ka diyaargaroobaan ama ay ka tabaabushaystaan dabaylaha dhacay dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan way u soo gurmadeen dabkaa dabkiina waa la xakameeyey runtii ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana watacaala waxaanan alle ka rajaynayaa inuu maaragtay intaas uu khasaaro inoogu filnaado waayo khasaarahani waa khasaare maaliyadeed dad muwaadiniinaba ayaa maaragtay cawskaasi uu ka gubtay saameyn badan buu kolley keenayaa waqtigii xoolaha ayaa lagu jiraa ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka cawilo annaguna insha allahu tacaala had iyo jeer xilliyada xagaaga magaalada berbero waxaa ka kaca dab ay dabaysha xagaagu huriso kaasoo inta badan ka dhasha waxyaabaha dabkee la tuuro sida sigaarka ama leetarka. dabkani maanta ka kacay xeryaha cawska ee magaalada berbera ayaanay wax nafi ku dhimanin hase yeeshee waxaa halkaasi ku shufbeelay hantii aad u tiro badan oo ay leeyihiin ganacsato ka ganacsada cawska ay xooluhu cunaan oo keliya. محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرة. هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.